وتيل حرف في مجال درجيس أي واحد لغو قبتي سنة جوردي سدحادي كسو ورجتي مركي حكومة الصومال لاني الباب ده والله عبتي ورجيس كي هات وقارن واحد الكاسي كهاد لتفترة ورجيس كأحمد علي عيجي يسقو تلمامي وشيد ده شركة نشرايدا وقبتين وحنا وجري وحينو كحصينا سنة جوردي سدحادي كسو ورجتي مالنتي حكومة مدحوين السيلانيو أي حداي ورقيسية دي عم بالشبكة دي ورقيسية دي إيه هاتف أو ككوب نيد سدح ورقيس أو هاتف أو كصبحة أفك الصومالية يو هاتف العربي أو كصبحة أفك عربية يو ده الصومالان تايمز أو كصبحة أفك إنجليزية سدح ذا ورقيس وح حد اللي جتشوا مدو صدح صرنا ضوضة runtii waxaynu ka warqabnaa dhibaatooyinka iyo tacadiyada ee ka dhanka ah warbaahinta Soomaaliland ee muddadii xukuumadan siiray ay jirtay gaar ahaan waxyaabihii dhacay saddexdii sanadood ee u dambeeyay oo ay ugu horeeyso haatuf oo saddex sano in xurriyadul qolki iyo xaqi warbaahintu lahaa si weyn gabood fal loogu sabeeyay igeesta kana waxa ay sagwaalkaasi ka aday gudoomiyaha wargeyska haad Yusuf Cabdi Gaboobe waxaana uu sheegay sababaha ugu waaweyn ee wargeyskan loo xiray isagoo arimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri laba qodob ayaa lagu xiray haatif qodob wuxuu ku saabsanaa musuqmaasuq ka jiray wasaaradda macdanta qodobka kalena wuxuu sheegay uu tilmaamay awood maroorsi dad aan la dooran oo awoodi dalka ku amar taagleenaya labada qodob ayaanu bayaaminay labada qodob ayaa lagu qoonsaday haatuf saddex sanood ba hadaba ka soo wareegay markii haatuf la xiray dadweynaha Soomaaliland waxaan weydiinayna labada qodob wax ma laga arkay mise haatuf ba ka gardareed xukuumadda madaxweyne Siiraayo oo ka been sheegaysay mise wargeyska ayaa xaq ku taagnaa oo wixii aan wax jira ayay ahaayeen runtii waliba baliga way sahlanayd saddex sanadood ka hor markii haatuf la xiray musuqmaasuq ka yaraa intan imika xarkuhu goostay runtii waana ayaan daro anagu mana qabno in ay sidan ay arrimuhu hadda ku socdaan haatuf baa la xiray baa la sheegayaa wax ka waaweyn ayaaba dhacayno arkaynaayo annagu xukuumadda iyo xisbiga hantidii xamaade doonaya in shaar dawladeed oo khasaba kula wareegaan u malayn mayno inay xitaa doorasho hagaagsani ay dalka ka dhici kolka dadka reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in waddanka uu runtii khatar ku jiro Soomaaliland waa inay isu timaado oo arrintan ka tashato waxa weeye dad aan awood dad aan la dooran ayaa awoodi la wareegay oo waxay doonaan sameeyay oo hantidii gaarka ahayd la bilaabay in la wareego haati fukri muxdna ah adeer waxa xirano kale oo xurriyadda qowlkiiba xiran kuwa kale ee joornaaladina ogeyn ee wargeysada madaxa banaana aha ee runtii aan ka xusuusto wargeyska geeska Afrika ee aanu ogeyn sidii wax u qori jireen ayaa mar walba la wahanjabay ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay qareenka isagu u doodayay wargeyska haad kulee difaac waxaana uu sheegay waxa uu sharciga iyo dastuurka Soomaaliland dhigayo hadaladiisana waxa kamid aha runtii xayiraada wargeyska haatuf waa tacaddi xuquuqul insaan oo ku xad gudbisa dastuurka Soomaaliland iyo xeerarka caalamiga oo kamid ah baaqi caalamiga xuquuqul insaanka waxaana waajib ah in xayiraada laga qaado haatuf Soomaaliland Times iyo haatuf Al-Arabiya waayo wargeys kaliya ma xayiray saddex wargeys oo isku laran oo isku dhafan oo ah kuugu caansanaa dalka ayaa xayiran waxayna dhibaato ku noqotay warbaahintii kale oo ka cabsatay ama ka baqday haddii haatuf albaabada loo laabo iyagana albaabada loo laabi karo kulka wartabintii saxaafadda laftigooda ayay faafreeb isku sameeyeen waxa laga yiraahdo self censorship iyad gaarin